I went in and carried my daughter's body out. It's going to take her to the hospital because I felt she's still alive. Kiiska Namanta wuxuu ka bilaabanayaa Valley Spring, California. Magaaladan ayaa ah magaalo aad u yar oo ay degan yihiin dad lagu qiyaasay 3,000 oo qof, waxaana aad u hooseeya dambiyada ka dhaca magaaladan, waxayna goobtan aad ugu wanaagsan tahay korinta caruurta. Sanadii 2013, gabar 8 sano jir ah oo lagu magacaabo Leila Fowler iyo qoyskeeda ayaa deganayeen magaaladan. Waxay nala nooleed aabbeheeda Bani Fowler iyo haweeney uu qabay oo lagu magacaabo Crystal Walters, waxaana la dhasheen caruur badan. Qof walba oo aqoon u lahaa qoyskan ayaa sheegeen in ay ahaayeen qoys run ahaantii aad u farxad badan, sidoo kalena waqti fiican wada qaata. Balse taariikhda markay ku beegneed 27-kii Abriil sanadii 2013, bulshadii deganeed Valley Spring waxay u ahayd maalin aad u murugo badan. Maalintaas, qoyskan ayaa intooda badan u socdeen inay soo daawadaan ciyaar ka tirsan kubadda kolayga oo ka socotay meel aan sidaa uga fogeyn halka ay degnaayeen qoyskan. Intaa kadib, waalidiinta gabadhan ayaa isdiyaariyeen, halka Leila ay u sheegtay waalidiinteeda inay aadi rabin ciyaarta, sidaa daraaddeedna ay iska sii joogi doonto guriga. Intaa kadib, walaalkeeda oo lagu magacaabo Isaiah oo 12 sano jir ah ayaa ku sugnaa guriga xilligaas, waxayna waalidiintiisa kala dardaarmeen in uu la sii joogo walaashiisa ka yar inta ay ka soo laabanayaan daawashada ciyaarta. Dhowr saacadood kadibna, aabbaha gabadhan ayaa soo wacay booliiska isagoo aad u argagaxsan. The deputies are telling us what they're doing right now to catch the killer. 58-year-old Leila Fowler held hands leaning on each other for support. Sheriff of Calaveras County made a promise. We will not rest until we capture the responsible person. Maalintaas, Bani Fowler ayaa u imaaday gabadhiisa oo meyd ah oo dhex taalla qolkeeda, iyadoo ay jirkeeda ku yaalaan dhaawacyo aad u tiro badan, waxaana loo dilay si aad u naxariis daran. I went in and carried my daughter's body out. Going to take her to the hospital because I felt she's still alive. Markii ay booliska imaadeen guriga, dhammaan qoyskan ayaa ku sugnaa guriga. Intaa kadib, Bani Fowler ayaa sheegay in guriga uu ku sugnaa wiilkiisa Isaiah markii uu dhacay dilkan loo geystay gabadhiisa. I turned Isaiah in. Most people don't know that. That was hard enough. Bani waxba ma ka ogeyn waxa ka dhacay gurigiisa, balse wuxuu ogaa in booliska ay ka shakiyi doonaan Isaiah oo waqtigaas goobjoog ahaa guriga. Dhanka kale, Isaiah ayaa booliska u sheegay sheekadan soo socoto. Wuxuu sheegay markay waalidiintiisa ay ku maqnaayeen daawashada ciyaarta in Leila ay ku jirtay qolkeeda iyadoo jiifta, halka asagana uu ku jiray suuliga. Markii uu maqlay cod ah, "Waan ogahay inaad meesha ku jirto," ilbiriqsiyo kadibna wuxuu sheegay inuu maqlay qaylida Leila Fowler, wuxuuna si degdeg ah ugu soo baxay bannaanka. Wuxuuna arkay nin sii cararaya oo ka sii baxaya albaabka dambe ee guriga, wuxuuna ku qeexay ninkaas qof dheer oo leh timo badan oo kalar ahaan ah grey. Kadib markuu baxay ninkii, wuxuu Isaiah u soo cararay qolkii Leila, wuxuuna halkaas ku arkay meydka walaashiisa oo dhex taalla qolkeeda. Intaa kadib, Isaiah ayaa wacay aabbihiisa, wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah ugu soo laabto guriga, waxaana guriga si dhaqso ah ku imaaday waalidiintiisa. Aabbeheeda ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee soo qaada meydkeeda, wuxuuna u soo bixiyay bannaanka guriga, waxaana isla markiiba lagu dhawaaqay geerida Leila Fowler. Dhanka kale, dambi baarayaasha ayaa bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan guri kasta oo aagga ka dhowaa, iyagoo sidoo kale baaritaano dheeraad ah ku sameeyay bakhaarro halkaas ku yaalay. Inta uu socday baaritaanka, haweeney deris la ahayd qoyskan ayaa sheegtay in ay aragtay nin ka soo baxaya guriga qoyskan, iyadoo sidoo kale ku tilmaamtay isla tilmaamtii uu sharaxay Isaiah. Dhanka kale, booliiska waxay xaqiijiyeen inay heleen caddeymo la xiriira kiiskan. We did collect some fingerprints during that search, and we also collected what we believe to be DNA. Dambi baarayaasha ayaa mindi ay ka heleen halka uu ka dhacay dilkan u qaaday shaybaarka si baaritaano DNA ah loogu soo sameeyo, waxayna dambi baarayaasha ku dhawaaqeen ugu dambeyn in ay xaqiijin karin in mindidan ay tahay tan lagu geystay dilka, balse waxay Isaiah ku tilmaameen qof wax ka og dilka loo geystay walaashiisa, sida daraaddeedna waxay ku dareen diiwaanka dadka laga shakisan yahay. Our community and all of our family and friends for the overwhelming amount of support that you've given my family. It will never be forgotten. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Valley Spring si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin waxa ku dhacay Leila. Qaar badan oo dadkaas ka mid ah ayaa ka imaadeen magaalooyin u dhow halka ay deganaayeen qoyskan. Xaqiiqdii, tani waxay ahayd wax la yaab ku noqday qoyskan, sababtoo ah markii hore ma u malaynaynin in sidan oo dhan loogu soo gurman doono. It does not happen to a person you know, much less a child you know. And this cannot happen
to a child in your very own. balse dadkii aadka ula socday dhacdadan ayaa aad u la yaabay sida ay macquul ku noqon karto in dilkan uu wax ka ogaa ama uu asaga fuliyay Isaiah oo ah wiilkii la dhashay gabadhan aadka u daadayar. Si kastaba ha ahaatee, Fanny Fowler ayaa taageeray wiilkiisa, wuxuuna sheegay inay macquul ahayn in wiilkiisa uu dili karo walaashiisa. I was the first one in that house. I saw his demeanor. I've seen the way he carried himself the 2 weeks he was out after that. I don't think he did. Waxay maalmuhu isjaraan, booliiska ayaa il gaar ah ku hayay Isaiah, iyagoo aad uga shakisanaa inuu asaga ka dambeeyey dilkii loo geystay Leila Fowler, waana markan markuu xumaaday xiriirkii u dhexeeyay booliiska iyo qoyska gabadhan. At the beginning we were talking, we were cooperating, we were doing all the interrogations, all the interviews, we met him every time they wanted to, we would stop what we were doing, go talk to him. And then one day they decided that Isaiah was a suspect and they would no longer talk to us. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jireen tilmaamo xooggan oo tilmaamayay tuhmano kale. Taariikhda markay ku beegneed 1 May, dhowr maalmood kadib dilkii loo geystay Leila, waxaa booliiska soo gaaray wicitaan kale oo kaga imaaday Blasville, meel hal saac u jirto magaalada Valley Spring. Nin 44 jir ah oo lagu magacaabo Jason Warian ayaa isku dayay inuu afduubto ilma yar kadib markii gudaha u galay guri ay ku nooleed haweeney single mother ah. Dambi baarayaasha ayaa heleen DNA-da ninkan, waxayna intaa kadib isku barbardhigeen DNA-da ay ka heleen goobtii lagu dilay Leila iyo kan ay ka qaadeen ninkan, waxayna ugu dambeyn dambi baarayaasha shaaciyeen in labadan dheecaan ee DNA-da ay islaheen. Dhanka kale, Yuba City, meel 100 mayl u jirta magaaladan, ayaa laga soo wariyay isku day afduub. Laba gabdhood oo aad u da'yar ayaa la sheegay in nin watay gaari noociisu ahaa kuwa xamuulka qaada isku dayay in uu afduubto, sidoo kalena uu ku rito gaarigii uu watay. Nasiib wanaag gabdhahan ayaa u suurta gashay in ay ka baxsadaan ninkan. Intaa kadib, dambi baarayaasha ayaa mar kale isku barbardhigeen suurtagalnimada in labadan kiis ay xiriir yeelan karaan, waxayna ugu dambeyn ogaadeen in ay wax xiriir ah lahayn. Dhanka kale, haweeneydii deriska la ahayd qoyskan oo la shaqaynaysay booliiska ayaa gabi ahaanba joojisay in ay la shaqayso booliiska. During the composite sketch meeting, the witness recanted her previous statements and her identification of the man she saw running away. She also refused to provide a description to the sketch artist so that a composite could be completed. Haddaba maxaa ku kallifay haweeneydan in ay joojiso la shaqaynta booliiska si gacanta loogu soo dhigo dilaaga? Kiiskan ayaa markan galay xaalad niyajab ah. It's disappointing. I thought that we were on the right path. It's a setback, but I trust the Calaveras County Sheriff. Scary. I mean, I'm not sure why somebody would make a statement like that. Ma laga yaabaa inay ka cabsatay gacan ku dhiglihii geystay dilkan? Ma dhici kartaa in cadaadis xooggan uu kaga imaaday dhanka dilaaga? Mise laga yaabaa in xogihii hore ee ay booliiska u gudbisay ay asalkooduba ahaayeen been abuur? Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan FBI-da, Candice DeLong ayaa sheegtay in haddii ay been ka sheegayso inay aragtay qofka weerarka geystay, haddaba Isaiah miyuu ahaa qofkaas? Intaa kadib, nin kale oo deris la ahaa qoyskan ayaa la soo xiriiray booliiska si uu ugu sheego inuusan arag qofka soo baxaya guriga qoyskan maalintii uu dhacayay falkan wuxuushnimada ah. Nobody came out that door, plain and simple. I got a German wolf, 95 pounds. Every time somebody walks down that street, they start barking. When this all happened, there was no barks. Nothing. 11 May, booliiska ayaa soo saaray amar lagu soo xiray Isaiah oo ay dambi baarayaasha sheegeen inuu asaga ka dambeeyey dilkii loo geystay Leila Fowler. Bulshadii degnet Valley Spring ayaa la yaab ku noqotay arrintan. Qofna ma rumaysan karin in wiilkan yar uu samayn karo falkan aadka u xun. Dadka qaar ayaa aad uga carooday qoyskan sababtoo ah bulshadii degnet Valley Spring ayaa aad uga baqayeen afduubyo isdaba joog ahaa oo ka socday nawaaxiga magaaladan muddooyinkii ugu dambeeyey. Xitaa dadkan ayaa iska dhaadhiciyeen in uu jiro shaqsi si bareer ah u afduubta carruurta oo degan magaaladan. Dad aad u badan ayaa baadi goob ku hayay ninkan iyagoo saacad saacad ula socday xog walba oo ka soo baxdo laamaha ammaanka. Intaa kadib waxaa markan soo ifbaxay hooyada dhashay Leila Fowler oo lagu magacaabo Brazilia Rodriguez, waxayna sheegtay inay macquul ahayn in wiilkeeda Isaiah uu dili karo walaashiisa Leila, iyadoo hadalkeeda si raacisay inay og tahay sida uu u jeclaa walaashiisa marka ay yareed. Isaiah looma maxkamadayn doono sida shaqsi qaangaar ah, balse wuxuu ku sii jiri doonaa xabsiga carruurta. Inta ay socotay dacwadiisa, waxay dambi baarayaasha soo ogaadeen arrimo kale oo xasaasi ah oo ay ka soo ogaadeen qoyskan. Fanny Fowler ayaa lahaa 7 carruur ah, waxaana carruur u dhashay ilaa 4 xaas. Sannadii 2009 ayaa la xiray asagoo markaas lagu soo oogay dacwada
in uu si tuuganimo ah u jabsaday meel bakhaar ah waxaana intaa kadib uu xabsiga ku qaatay muddo 3 bari ah sidoo kale waxa lagu ganaaxay inuu bixiyo lacag lagu qiyaasay $300 dhanka kale hooyada dhashay labadan caruur Priscilla Rodriguez ayaa familyga isaga tagtay kadib markay si xad dhaaf ah u isticmaali jirtay noocyo badan oo kala duwan oo daroogo ah Bani Fowler ayaa ku qeexay Priscilla qoraal kooban asagoo leh waxaan jeclaan lahaa inaan cadeeyo waxa ay sheegtay xaaskaygii hore waan ogahay in ay eeda tahay hooyada dhashay labadeed ilmood Isaiah iyo Leila balse xaqiiqda waxay tahay in ay aad u nacbeed ilmaheeda waxayna ka tagtay iyagoo aad u yaryar sababtoo ah waxay ahayd shakhsi si xad dhaaf ah u isticmaala daroogada noocyadeeda kala duwan taariikhda markay ku beegnayd 14kii May Isaiah waxaa lagu soo oogay dil heerka darajada 2aad ah maalintaas Crystal ayaa soo wacday booliska waxana dhaxmaray hadalkan My children are at home alone and a man just ran out of my house. My older son was in the bathroom and my daughter started screaming. Okay. He came out, there was a man inside of my house. I need an officer there. The man is gone though? They said he ran out, but they're okay. Scared. I'm trying to... Crystal waqtigaas ma ogeyn in la dilay Leila Fowler waxayna hore ka wacday booliska iyadoo xigsanaysa waxyaabihii uu Isaiah u sheegay aabihiisa markay isla joogeen garoonka ay ka daawanayeen ciyaarta balse xaqiiqdii tani ma ahayn arrin sax ah oo la hubay waxayna kaliya sii kordhisay shakigii ay booliska ka qabeen Isaiah If he is found guilty, he will go free at the age of 23. And by the way, on that official paperwork that came in late this afternoon, we're told it is a second-degree murder charge with the special allegation of using a deadly and dangerous weapon. Tan iyo markii ay xeer ilaalintu cadeyn kari waayeen in Isaiah uu been sheegay iyo in kale intii lagu guda jiray wareysiga, garsooraha ayaa ku soo eedeeyay in Isaiah uu geystay dil heerka darajada 2aad ah. Xeer ilaalintu waxay xuseen arrin xiiso leh oo u qornayd sida tan. Ma jirto caddeymo sax ah oo lagu taageeri karo sheekada Isaiah. Waan ognahay in dilkan loo adeegsaday hub aad u xun sababtoo ah dhiigga Leila waxaa lagu arkay gacanka mindida. Balse waa maxay sababta uu dilaaga uga tagay hubkii uu ku geystay dilka? Sideese ugu suurta gashay in uu waqti yar uu ku nadiifiyo halka uu ku dilay Leila? Waxaa sidoo kale xasuusataa daawada in mindidii loo qaaday sheybaarka. Dhiigga Leila ayaa lagu arkay gacanka mindida balse dilaaga ayaa isku dayay inuu nadiifiyo dhanka kale suuliga ayaa u muuqday mid aad loo nadiifiyay marka la barbar dhigo qolasha kale ee guriga waana halka uu wiilkan sheegay inuu joogay markii uu maqlayay qaylada walaashiisa Leila sidaa daraadeed arintu waxay ahayd mid fudud Isaiah wuxuu dilay walaashiisa Leila kadibna wuxuu ku cararay suuliga halkaas oo isku soo nadiifiyay asaga iyo hubkii uu ku geystay dilka intaa kadibna wuxuu soo wacay aabihiisa qareennadii difaacayay Isaiah ayaa sheegeen in sheekadan ay tahay waxba kama jiraan waxayna shaaciyeen in Isaiah uu yahay wiil cabsaday oo aan wax dambi ah gelin kaasoo argagax ku noqotay waayada uu waayay nolosha walaashiisa aabihiisa iyo dhammaan qoyska waxay sii wadeen inay garab istaagaan Isaiah dhanka kale Isaiah wuxuu ku sii jiri doonaa xabsiga caruurta muddo 2 sano ah ilaa xukunkiisa kama dambaysta ah laga gaariyo oo ku beegnayd bishii Oktoobar sanadii 2015 waxaa lagu helay dambigii waxaana lagu xukumay 16 sano oo xariga iyadoo ay u dheertahay in uu waqti badan ku qaadan doono xarumaha dhaqan celinta wuxuu ahaa 12 sano jir markii la xukumayay wuxuuna xabsiga ka soo bixi doonaa markuu gaaro 23 sano balse halkaas kuma ekaanin sheekada kiiskan hadda oo aan diyaarinayna muuqaalkan wali jawaab cad looma helin dambiga Isaiah wuxuuna ku jiraa xabsiga sanadii 2018 kiiska Isaiah ayaa dhammaan la laalay Today, a U.S. Court of Appeals overturned that conviction. And concluded and ordered that a new trial must happen. They vacated the prior conviction. So there's currently no conviction against this young man. They hung their hat, or the big point in the opinion today was that the interviews of Isaiah Fowler were absolutely blatantly unconstitutional. Sida uu qabo qareenka Isaiah, wuxuu sheegay in wiilkan lagu qasbay in uu qirto dambi uusan geysanin kadib markii ay dambi baarayaasha la yeesheen wareysiyo aad u badan taasoo ku qasabtay Isaiah inuu qirto dambigan He made a statement which was ambiguous at best, and that's when he was arrested. That's when he was tried based on the statement, something along the lines of, I guess I did it, but I don't remember it if I did. He also said, before he was finished with that phrase, but I really didn't do it. His father hugged him and said, I know you didn't, son. Mid ka mid ah dambi baarayaasha ayaa dhanka kale ka hadlay kiiskan asagoo sheegay in Isaiah uu wax dambi ah geysanin dabayaaqadii sanadii 2020 John Kennedy iyo qareen lagu magacaabo
Mike Richel ayaa si faahfaahsan uga hadlayn kiiskan iyo waxyaabihii dhacay taariikhda markay ku beegneed 27-kii Abriil sanadii 2013-ka. Waxayna sheegeen sida tan kadib markay baxeen waalidiinta oo ay aadeen halkii lagu daawanayay ciyaarta, Isaiah ayaa soo wacay Crystal muddo 2 jeer ah asagoo weydiiyay su'aalo ku saabsan Leila. Markii hore wuxuu u sheegay in ay dareemayso madax xanuun, sidaa daraaddeed Crystal ayaa u sheegtay Isaiah in uu siiyo daawooyinka loo isticmaalo madax xanuunka. Wuxuu haddana u sheegay in ay weli cajisan tahay Leila una garanaynin wax uu ku sameeyo. Crystal ayaa intaa kadib u sheegtay inuu u shido TV-ga si ay u daawato oo ay ugu madadaasho. Waxayna isla markiiba u fadhiisteen daawashada filim lagu magacaabo How to Eat Fried Worms, filimkaas oo ahaa filim ay aad u jecleed Leila Fowler. Markii uu dhammaaday filimkii, Isaiah ayaa damiyay TV-ga, wuxuuna markan toos u aaday suuliga. Waana markan markii uu maqlayay ninkii lahaa waan ogahay meesha aad ku jirto, wuxuuna isla markiiba ka soo baxay suuliga. Wuxuuna la kulmay arrin aad u cabsi badan, intaa kadibna wuxuu si degdeg ah u wacay waalidiintiisa. Sida uu qabo qareenka Isaiah, wuxuu waqtigaas aad uga baqay in uu la xiriiro booliiska. Markii ay booliiska imaadeen goobta, Leila ayaa gabi ahaanba jirkeeda wada daboolay dhiig aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, Isaiah wax dhiig ah kuma yaalin, xitaa hal dhibic, sidoo kalena ma jirin dhaawac ku yaalay jirkiisa. Dhanka kale, aabaha dhalay wiilkan ayaa shaaciyay arrin kale oo xiiso leh. Wuxuu sheegay in uu ka mid ahaan jiray maafiyada ka ganacsata ama ka macaasha daroogooyinka sanadii 2000, wuxuuna sheegay in uu maafiyadaas kala baxsaday lacag lagu qiyaasay $500,000. Sidaa daraaddeed, wuxuu wax iska weydiiyey in ay soo weeriri karaan maafiyadaas, sidoo kalena ay dili karaan gabadhiisa. Wuxuu markii hore sharciga ahaa in wiilkan la sii daayo markuu gaaro 23 sano, balse 1 July ee isla sanadkaas waxaa wax laga bedelay sharciga u yaalay maxkamadda, wuxuuna markan xabsiga ku qaadan doonaa ilaa uu ka gaariyo 25 sano. Dhanka kale, Isaiah ayaa iska diiday heshiis qirasho ah oo ay u soo bandhigtay maxkamadda, wuxuuna sheegay inuu wax dambi ah gelin uuna aqbali karin mas-uuliyadda dambi uusan geysanin. Xaakimkii gacanta ku hayay kiiskan ayaa sheegay sida tan: shaki kuma jiro inaad nafta dhaafisay walaashaada, waxaana xaqiiqdii samaysay ficil aad u xun. Walaashaada waxay jirtay 8 sano oo keliya, waxayna kaa filanaysay in aad mar weliba garabkeeda ahaato, ee marnaba may kaa filaynin in aad dili doonto. Ugu dambayn, Isaiah ayaa waqti xaadirkan ku jira xabsiga, asagoo ku sii nagaan doona xabsigan ilaa uu ka gaariyo 25 sano. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeenni maanta.